iyada oo lagu guda jiro xilli jiilaal adag ah isla markaasina ay qeyladheen abaareed ka soo yeerayso deegaano badan oo ka mid a dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa meelaha ay sida weyn abaartu u taabatay waxaa ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Saylac ee xarunta gobolka Saleele. Halkani waa duleedka tuulada Laanta Murahda. Hooyadii reerka ah ayaa qalbigu ruxmaya. Waxa ay dul taagan tahay maqasheedii yaryareed oo kolba midi ay eeanayso. Eeashadu waa dhawaaqa dhiilada ah ee xooluhu sameeyaan daqiiqadaha ugu dambeeya ee naftu ka sii baxayso. abaartu way falal weynta cir gallinka nooma di'in waxba xooluhu wixii soofayna waxba kuma noolo waa ka abaartu way nagu xuntahay dadka unbaa noo nool. Ceelka riigga ah ee tuulada Laanta Murahda ayaa waxaa isugu yimi xoolo tiro badan kuwaasi oo badankoodu ka soo hayaamay dhul fog abaaraha baahay awgeed. Maamulka ceelkan iyo odayaasha deegaanka ayaa u waramay telefishinka qaranka Soomaaliland. neef irmaan iyo neef dhalay oo gugilka ay waa la sii daayay waa yahay abaartuna way xoogan tahay dal dhulka ka muuqda diciiddaa waa muuqata dee ciiddaa oo ilaahay noo shafeeyey hawadaa unbaa ku noolahay dee roobna ilaahay baan weli ka sugnaa wakaa dee adeer. Reer guuraaga aagan ayaa iyaguna aad uga walaacsan xaaladda iyo jawiga cakiran ee bilaabmay. Horta halkan waa gobolka Saleele, waa degmada Saylac. Tuuladan aan ku dhownahay intan kabaabigana waxaa la yidhahda Laanta Murahda. Dee abaartu horta gelinkan baa way ku soo noqonayso dhulkan, dee waxoogaa mar baa la helay oo dadku ka yaraystay, laakiin haddana waa nagu soo laba kacalaysay. Aad iyo aad baan u rafaadsannahay. Xooluhuna iminka wixii dee noolina wax rajaan ka qabno ma aha. Wixii dee dhinteen inagaba inuu muuqdana way dhinteen. Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, magaalada Saylac.